gabdho aan barnaamijyada wada daadihino barnaamijkeena jacaylka kale laba qof maadaama aynu hadda isku wareysanayno ayaa saasoo kale tijaabo naloogu samayn jiray inan baan isku baranay halkaas gabadhaas sagal baa la odhan jiray magaceeda sagal waxay ahayd gabadh aad iyo aada u qurux badan sagal waxay ahayd qof aad iyo aada u dabeecad wanaagsan oo u dhaqan wanaagsan oo maasha allah shaqadaas aanu wadaagayno saxaafadda ee aanu tijaabada ku jirno aad aanu isugu soo bixi jirnay markaan barnaamijyada aanu wada samaynayno qadarow sagal waan isbarannay walaaltinimoaanu marka hore isku barannay oo saad ogtahayba dadka isjeclaada marka hore walaaltinimo isku bartaan walaaltinimoaan isku barannay barnaamijyadii aanu wada daadihin jirnay ayaanu isku fahannay sagal qadarow qiso jacayl ayaana dhex martay waan isjeclaanay xaqiiqatan anigaana u sheegtay inaan sagal aan ka helay waana iga aqbashay waana isoo dhoweysay sagaloo mar walba ah qof aada wanaagsan ahayd jacaylkeegu wuu sii batay in badan baan waxa weeyaan isisii dhexgalnay oo aan isisii jeclaanay waxaanu ahay in dad inta badan wada jooga qadaro markaan kule inta badan wada jooga guri maana wada deganayn darisna maanaan ahayn xataa subaxii iskuul maana wada dhigan jirin laakiin galabkii waa anaga collegeka wada joogna xilliga subaxii qadar waxaa dhici jirtay marka aan iskuulka break timeka loo baxo ama xilliga nusaacaha loo baxo iyana iskuul kale dhigan jirtay ana iskuul baan dhigan jiray jacaylka dadku markay cabirayaan waxay yidhahdeen dhallinyaradu markay qof isjecelyihiin la hadlayaan waxaad ii tahay ama teed ama cunta iyo cabitaanba adiga igaga filan xaqiiqatan waxa ah waqtigaas inta ardaydu ku maqan yihiin inay soo nusaaceen ama cuntooyin yarar iyo wax soo cunaan annaga ana iskuulkaygan kasoo lugeyn jiray iyana iskuulkayda kasoo lugeyn jirtay meel kahabada ama jardiin baan wada fadhiisan jirnay intaas afartan iyo shanta daqiiqo waan is eegaynaa waan sheekaysanaynaa maasha allah waqti aada u qurux badan ayaa noo ahayd galabkiina waxaan isugu imaanaynaa collegekii habeenkii marka gurigeeda aan geeyo aan sii dhaweeyo bis baan soo noqon jiray qadarow waqtigaas wanaagsan in badan baan ku jirnay maasha allah waan kulmi jirnay wallaahi runtii jacaylkaas aniga iyo sagal na dhex yaalay sagal jacaylkeeda waxaan ka heli jiray nolol sagal waxaan ka heli jiray furfurnaan sagal waxaan ka heli jiray horumarka inaan marba marka ka dambeysa hore usii socdo oo ay waxaweyaan garab iga siiso inaan waxaweyaan hore usii socdo waxbarashadayda howlahayga waxiga dhan maasha allah sagal ilaahay ka jisaa isiiyo jacaylkayga wuxuu intaas usii socdaba hadiyada ii keeni jirtay waxay ii keeni jirtay waxyaala aan aada ugu farxo habeen habeenada ka mid a qadarow sagal ay soo wacday waxay ahayd habeen khamiisa maalintaas collegeka waan ka maqnayn labadeedaba fasax baanu ka ahayn way soo wacday waxay igu tiri waxay igu bilowday hees mar walba markay isoo wacdo ay ii qaadi jirtay aan aada u xasuusto aada hadda markaan dhegaysto runtii naf ahaanteeda dhan waan isbedelaa heestaas naf ku jecel adduunyada ayo isbedelaya runtii been waxa weyaan ilaha ahay anigana sidoo kale waxaan ugu bedeli jiray hees marka ay iisoo jawaabto hees aada aan u jeclaa nuuruddin axmed iimaan maadaama sagal la odhan jiray sagal aragtidaadii sagal aragtidaadii cashaq soo imu helin run ahaantii waqtigaas waqti aada noogu wanaagsan bay ahayd habeenkaas markaan wada hadalnay sagal waxay iga codsatay inaan kulanno anigana waan ka aqbalay inaan kulanno maadaama mo aan jeclaa mar kastaba kulankeeda sagal meherad ma maqaayad meel baan ku kulanay cofe ama cafeteria sagal maalintaas waxay ii dhiibtay hadiyad hadiyaddaasoo ahayd faraanti faraantiga markay ii dhiibtay waxay igu tiri wax muhiimaan doonaya inaan kuu sheego waxaasina wuxuu yahay inaan kaaga warramo waxaan kaa codsanayaaba igu tiri waxa aan kuu sheegi rabo inaad iga cabashay qadaro anigana waxa laygu yaqaanay aan aada ugu dadaali jiray wax kasta oo ay jeclaato sagal inaan ka aqbalo waxay igudoonsiisay maalinkaas hadiyad bay qadaro i siisay hadiyaddaas aada baan u xasuustaa faraanti bay ahayd waan farxsanaa anigu runtii markasta dee wax farxad leban bay ii sheegi jirtay sagal waan ku odhi ii sheeg
waxaad ii sheegaysaa way farxad leh waxay ku tiri waxaan ku sheegi doono waxaan ka codsanay Ibraahimow inaad iga aqbasho aniga mar walba waxaan aan laygu yaqaan aan jeclaa markasta xidhiidhkayga dhexdiisa aan ku dadaali jiray wax kasta oo iga codsato nolosheeda sagal ayagu tira waxaasan u baahanahay in layga helo aan aqbalo waxaan ku yidhi sidaad horeba igu taqaanay waan ka aqbalayaa ii sheeg waxay igu tiri sagal waqtigaas aad dadku waxay u jeclaayeen dhallinyarada inay tahriibto sagal waxay igu tiri waxaan doonayaa oo aan go'aansaday inaan tahriibo oo aan hablo saaxiibadaya oo aan la rafiiqo aniguun baa dhiman dhammaan hablihii kale way diyaar garoobeen waxaan rabaa inaan baxo aan tahriibo runtii wuxuu ahaa go'aankii qof ii sheego kii ugu adkaa buu ahaa aad bay igu adkayd nin badan waan ka warwareegay hase ahaatee waxay qabtay ereygii ahaa ballankii aan la galay ee ahaa inaan aqbalayo wax kastoo ay tiraahdo duduub baan go'aankaas ku gaaray waxaan ku yiri sagalay aniga way igu adag tahay inaan idhaahdo tahriib oo aad iga tagtid oo aad iga fogaatid oo aad iga dheeraatid waxaa tahay noloshayda waxaa tahay dhiirigelinteyda waxaa tahay garabkayga hase ahaatee wax kastaba waxa iga qaalisan adiga farxaddaada iyo raalli ahaanshahaaga adigu waxaad ku faraxsan tahay waan ka aqbalay sagal habeenkaas aad baan u qiroonay labadeedaba murugo badan waayo waxaan dareemaynay inaan kala fogaanayno inaan kala dheeraanayno ayaan dareemaynay culays badan ayaan dareemaynay sagal waxaan ku yidhi berri insha allah markaad baxaysid waynu sii arkaynaa qadarow habeenkaas runta haddaan kuu sheego abidkay ama weligay wuxuu ahaa habeenkii koowaad ee qoraxdu igu soo baxdo anoo soo jeeda waqtigaa hore arday baan ahaa habeenkii shan saac labiyo tobanka ama koobiyo tobanka habeennimo shan saac lix saac waan seexan jiray laakiin habeenkaas waxay habeenkii ugu horreysay anoo soo jeeda qoraxdu igu soo baxdo waayo wax aad iigu weyn baa laga sheegay sagal subaxii waagu markuu beriyey habeenkii qadarow waxaan u tegay wiil anagaan walaalanahay oo dukaan haysta oo aan caawin jiray